هل كني ورقبة تي في قد بدأت كدا وندون تان ورك يجنا وحكم ذا قلها وزير ده هو جامير رزول وزير حمزة عبد بر كل دق دقها ويكون يشين مجلة عاصمة داهي مغديش وحيهوسو لجين أود ما دحونها جمهورية دفتر الك Somalia مدن حسن شق محمود وحماش الله جساري مسؤولين كل دوونه وكأنه وام دحونها جمهورية ديسلا مركان سوين وجدح مقدسي فيلا Somalia قولها الوزيرة دا يعني اسكرا عين ماشاء الله قصارو هو قام انت مدحوين حسن شيخ محمود يعني هيأدنا بس بصو قد يسردون كقرن كان نسو سيو هو قاميو مهد محمد سلادو ايدا العلوسو تشيديه ريزو الوزارة حمزة عبد بره حكومة دا او ايدا هنلوغوهر تشيديه horta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka jawaabaysa ayaana gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay eedahaas iyadoo laga yaabo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre inuu qaado tillaabo gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa tillaabooyinka lagu dhimayo awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee golaha wasiiradu ay qaadeen iyo eedaha culculus ee loo jeediyey raiisul wasaare xamse cabdi barre waxyaabaha inta badan ku hoos jira ayaan idiin soo gudbin doona دولة مريكان كو وحي دي دي اني مرتي حسن شيخ محمود قابل سن الرماها أبارها وعبد الرحمن عبد الشكور رسمي دولة مريكان كا ايانا فرتكو قد دي كل كا وحياباها دوين اللو قد يساميين اللو دي عبد الرحمن عبد الشكور يسيدو كلا وحياباها كلا دوين اللو قد عنقلين يا دولة دولت دمريكن كا أيان الشكتة هاي أدم ريكن كا بني آدم نمدا يسيدو كلا يدها قرمه دم دوبي إن كلها الله يان أرمها أبارها كتشر الصومالية إسلام ركان أيسن لفريسن دون عبد الرحمن عبد تاس أو ربا حكوا دولت فدرال الصومالية شاد كي ماري ماني ودم هذا كان يي توبي أنا وحلقو حني بي جدها جرون ك دن عدة إيه مجال دم شاد كان أيان أم إن عقبت وين وتشها يمرك لفيريا إن كان يي اقادي tallaabooyin ay si weyn hoos ugu dhigayso maqaamka dowladda federaalk soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed waxaana jaadka kenya uu martay kii itoobiya oo isna canshuuro xadaafo la duldhigay qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo shir deg deg ah oo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada caasimada ahee muqdisho waxaa inta badan diiradda lagu saarayay falalkii amni darre ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ahee muqdisho weerarkii argagaxa lahaa ee gudaha madaxtooyada ka dhacay iyo raiisul wasaare xamse cabdi barre iyo wasiiradiisa oo inta badan maqlayay rasaasta halka kuwa laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka kuwo kalena ay waxyeella ka soo gaartay arintase sida weynin uga carooday raiisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ee sababtay in kulankan deg dega ah laga yeesho xaalada dalka ayaa ah in uu wajahayo eedacun culus oo la xidhiira in uu wax ka ogaa faldembiyeedkan iyo weerarka argagaxa badan dhaliyey ee ka dhacay gudaha madaxtooyada soomaaliya مدحوين حسن شيخ محمود ويرك كدب وح وذا هذا ما أي سيلا السجى يرز الوزارة حمزة عبد بر سيدو كلام مدحوينها جمهورية فدر على كسوماليا مركو ويرك أو صعدة ويسجى بحياة جودها في اللذة ما أوسن ورجع للرز الوزارة حمزة عبد بر تاسو صوتي إن رز الوزارة هو جوردن بق أو سق لحوه بيني ما أو كورهلو إن مدحوينها جمهورية ويسجى بحياة مدحتوجة الصوماليا تاسي وحي ولا عتوس أبو رئيس الوزراء حمزة عبد البر أو مركز دل بدأ لا يجود بأمان كجوبته وكل سجن يه إن حسن شق محمود أو سن ستة وسو رئيس الوزراء حمزة عبد البر إنه يسجد تجيه مدح توجيه الصومالية وأرين بنان كصوري جيسة تون ككل كي هرب اللقبي إيه إنه يشرق قلاف حل جان ودحية رئيس الوزراء هي مدح أرين تسي شكي جسيب بدي سي أيه kadib markii taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa mahad maxamed salaad uu eedo culculus u jeediyey ra-iisul wasaare xamse cabdi barre islamarkaana uu ku eedeeyey in isagu uu wax ka ogaa weerarka mahad salaad waxa uu weerarka u duway dhan kale isagoo weeciyey jihadiisa isla markaana u jeediyey qaabka qabiilka iyo dhanka casabiyadda iyo qabyaaladda mahad salaad waxa uu sheegay hoteelkaas inay leeyihiin قال عصتك أول شيء بهش مرة حين إذا مر كان أنت بدنا أي كوه نكون سوقيهن سياسيين تي واحد جرت كبهش عاس إيه صوم بدك جدها فيلا الصومالية أرنت سيد وين لو هذا لهي إذا مر كان ورك بدنا لسي وررك أوجه يرز الوزراء حمزة ياء إن ما هتسلادو شيء رز الوزراء حكومة فدرة الكصومالية يقار كم إذا حبنا هاي سجا كأيده ويسكو بيش أيهين إن ورر كان كدم بيان أي نبيك سنين سياسيين تي واحد جرت كبهش مرة حان وهوتيل كاسكولها kulan looga hadleeyey xaaladda gobolka gado ra-iisul wasaaraha ayuuna ku eedeeyey axmed madoobaha jubbaland inay isla ogaayeen in weerarkan laga fuliyo gudaha hoteelkaas isla markaana lagu beegsado waxgaradkan iyo siyaasiyiintan ka soo jeeda beesha mareexaan arrintan waxay walaac weyn iyo sidoo kale qalqal ku abuurtay raiisul wasaare xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha ayaana hadda golaha wasiirada ka horsheegay in isaga war kutirikuteen iyo beena laga faafiyey uuna shaki weynba ka qaba ammaankiisa argagaxna uu wajahayay maalmihii lasoo dhaafay golaha wasiiradu waxay isla afgarteen in si kooban hoos loogu dhigo awoodda madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu qaado tillaabo gebi ahaanba uu xilka kaga xayuubinayo mahad maxamed salaad taliyahay addanabad suguddeeya sirdoonka qarankae nisa dood dhinacyadu ay yeesheen kadib waxay bannaanka soo dhigeen in ra-iisal wasaare xamsi cabdi barre uu tillaabadaas qaadi karo السوق كجدا ينير رئيس الوزراء هيسوقه رجيم محمد حسين روبلي أو ده السوق كلا قاضي تلابو كشجع الحلكين وكج قاضي وفادي ياسين حاجي دائر تليه رأيه يدنا بس ق جدا يسردون كقارن كأن نساء إن رئيس الوزراء حمزة تلابضنا وقاضو وحكي ده جانتها إنه لم يجاه رئيس الوزراء روبلة أو مدحوينه حسن شق محمد وقطاع انو إنه حلك كقاضي وفادي ياسين حاجي دائر السلامر كأنه هدا مدحوينه حسن شق محمد مش شجيكروا إن ما عاد سلاد رئيس الوزراء هو كقاضي ذكرى هديبه واركي إن روبلة وحلك كقاضي ذكرى fahad yaasiin xaaji daahir dowladda maraykankuna waxay qaadday tallaabo ay meesha kaga saarayso wax martigelin oo ay samayso cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo maalmihii dambe ku laalaabanayey wadamada reer galbeedka cabdiraxmaan cabdishakuur safar dheer owgalay waxa uu ku bilaabay waddamada reer carabta isagoo halkaas ka soo aruuriyey lacago kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo loogu talogalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ilaaya haddase ma jirto wax tillaabaha oo muuqata oo u qaaday ninkan lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdishakuur uu ugu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen taas beddelkeedse waxauu weli ku jiraa safarradiisa aan dhammaadka lahayn waddammo yurub ka tirsan ayuu si toosa ugu safray cabdiraxmaan cabdishakuur orsame isagoo waddammadaas hoosta ka xariiqay sidii looga heli lahaa waxyaabo loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen dowladda maraykanka أو مر هو راسه شك كموجسي ده ولده على الكسومالي يقاب كابار تأوي استعمال يسهم أي هذا واحد الشيء تجي بهام بيني سيد عبد الرحمن عبد الشكور وقوم ارتجليني وطن كذا السلام مر أي سنو عن جلينتونين واحد الحريرة أدقية ذكى الدواني يا حباه لوجود تلاجيم معاوي ذا حمناك السعودية وكوزاردة أري ما هذي بدأ ااا أه وطن كمريكان ayaa switzerland kula kulmay cabdiraxmaan cabdishakuur waxayse ka biyodiideen in ay si toosa ugu qaabilaan waddanka maraykanka iyagoo sheegay in arrimaha bani aadamnimada ay wax ka weydiinayaan hay-adaha kala duwan ee maraykanka u qaabilsan iyo kuwa qaramada midoobay isla markaana ay kala shaqaynayaan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdishona waxaa ku baaray qaadka laga keeno wadammada kenya iyo etobiya kenya

madaxweynaha jamhuuriyaddu waxauu ku dhiirran waayey in gebi ahaanba uu ku dhawaaqo in la joojiyey qaadka ka yimaada waddanka kenya waxaana uu ku soo rogay canshuur xadaafa taasoo u muuqata nin weyn tag lama dhehee wuxuu ku tago ayaa la tusa waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya hadda qaadka kenya iyo itoobiya ay ka dhigeen mid ku baara gudaha garoonka aadan cadde itoobiya ma jiro wax weyn oo culaysa oo qaadkeed uu la kulmayo waxaase dowladdu ay rabtaa inay israaciso kan kenya iyo itoobiya si midka kenya meesha looga saaro